السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماني ونكسن ميل بو آت جوكتان ومركلا إيو ياسم ياسين جنال ما أنت مقال كان نوحان أوها لدونا إن ديواتوين كلا حريرة إن ديدت كفرها بدن أما إلا دقاه إن ديدت كفرها بدن سألو أهان إن دادك قعمها كديدة أو آت كوديدة إن ديدت كبدن يقفكو وكو أركو قعميسة أملويسة waxa caafimaad ahaan loo yaqaan ama afka qalaad lagu dhaha hyperhidrosis oo macnaheedu yahay cillada dhididka xaddaafka ah kama hadlayno markuu qofku kululaado ama uu jimicsi sameeyo dhididka ka imaada taasi waa arrin dabiici ah oo eebbe ugu talagalay in jirka lagu qaboojiyo si loo yareeyo heerkulka laakiin waxaa kaloo dabiici ah haddii qofku xanaaqo ama uu naxo ama uu walwalo inuu dhidid ka yimaado marka cillada ku kooban sacabada iyo calaacasha oo aada looga dhidido iyadoo aysan jirin wax kiciyo sida aan kor ku soo xusnay ama aan sheegnay waa cillad qanjirada dhididka oo si xadaafa usoo xadaafa u shaqeysa qofka qaba cilladan oo dhididka faraha badan ah markii laga soo tago qodobada dabiiciga ama caadiga ah oo maaragta qofku isku arki karo waxaa jirta dhididka faraha badan in ay sababaan xaalada la xiriira xagga caafimaadka waxaa kacsan qanjirka dhididka u qaabilsan ee ku yaala jirka ama meelo gooni ah sida sacabada iyo calaacasha qofka uu dhididka badan ka sii walwala ama dhibsada wuxuu sii kordhinayaa dhididkii horey u badnaa yacni masalan qofkan gacmuhu ka dhidida ama luguhu ka dhidida inaad ka walwashid dhididkaas badan ama ay xoogaa aad maaragta kurbo ay kugu hayso in gacmaha aada u dhididayaan laftirkeedan way kugu sii badin kartaa dhididka haddii uu yahay cillad dhididka badan ee jirto qofka uu sii walwalo ama uu naxo way ku sii badisaa dhididka sida markii aad imtixaan ka shaqeynayso oo kale masalan adoo ah walba gacmaha si caadiga uga dhididi jiray ba haddana waxaa jira haddii aad masalan oo kale imtixaan oo kale aada leedahay in baqdintii iyo walwalkii ama naxdintii in ay dhidid badan kaa keento haddii calaacalaha aad ka dhidido waxaa loo yaqaanaa palmar hyperhidrosis kan cagahana waxaa loo yaqaanaa plantar hyperhidrosis dhididka badan oo noocani ahi waxaan wuxuu noqon karaa mid dhaxal ah oo aan la xiriirin xanuun kale laakiin waxaa dhacdo xaalado caafimaad daro oo dhididka siyaadiyo waxaana ka mid ah cuduradan kacsanaanta dheecaanka koritaanka jirka ee loo yaqaano growth hormone cillad niyasjabka ama walwalka ee maskaxda ku dhaca lambar 3 kansarka 4 daawooyinka qaar oo si khaldan loo isticmaalo lambar 5 kacsanaanta qanjirka thyroidka lambar 6 tiibishada sambabka ku dhaca ee loo yaqaano qaxada xanuunka bruselka bruselos loo yaqaano dhaawaca xangullaha laf dhabarta faaliga nooc ka mid ah xanuunka xasuusta lumiya ee parkinson xilliga dhalmadayska ama caadada istaagto xilliga sokortu ay dhacdo intaasba waa xaalado caafimaad daro oo qofka uu isku arki karo dhidid aada u fara badan gacmihiisa iyo lugihiisa marka kuwaasi waa xaalado caafimaad daro laakiin xaaladaha aan kor kusoo sheegnay oo kale qofka markuu naxsan yahay ama xaalad naxdin loo soo sheego ama uu jimicsi sameeyo ama uu qorax ku socdo oo kale kuwaasi waa xaalado dabiiciya haddii qofku iskula noolaan karo haddii qofku iskala noolaan karo wax dhib ahna kuma yeelayso laakiin haddii ay saameyn ku yeelato nolol maalmeedkaaga waa inuu la xiriiraa dhakhtar si xal loo helo dadka ugu badan ee dhibaatada ku qaba ayaa waxaa ugu horeeya ardayda weliba xiriyada imtixaanaadka maadaama ay niyad ahaan ay kacsan yihiin dhididkana uu zaa-id yahay taasoo keenta in warqada iska qoyaan imtixaan ka shaqeyntiisa dhib ku noqoto haddaba kontaroolka dhididka xadaafka ahi waxaa lagu yareyn karaa kareemyada la dhaho deodorants
kuwaas oo ay ku jirto maaddo loo yaqaano anti bris waxa loo yaqaano anti perspirantis oo dhididka yareysa. Waxaa kaloo lagu xoojin karaa iyadoo korontada lagu qabto qanjarada dhididka, iyadoo korontada lagu qabto qanjarada dhididka siyaadiyo oo uu soo daayo, ama cirbad lagu duro ama qaliin lagu sameeyo neerfayaasha kontrola qanjarada dhididka. Daaweyntan waxay ku xiran tahay qofka xaaladiisa, heerka ay gaarsiisan tahay, iyo meesha dhididkiisu uu yahay ama u badan yahay, iyo hadba dhididkaasi intuu leegyahay dhidid badan, iyo weliba saacadaha uu dhididayo. Qof maalintii oon iska dhididaya mise qof waqtiya qaa dhididaya. Haddii ciladaadu aysan gaarsiisaneyn heer daawo ama qaliin, waxaa jiro tallaabooyin aad gurigaaga ku sameyn karto, sida inaad dhididka iska yareyso, si aad dhididka iska yareyso. Tallaabada koowaad waxa weeye, baradho inta aad xalif ahaan u jarjartid gacmahaaga ama meelaha aad uga dhidayso inaad ku xoqdid. Lambar labo ama talaadaba labaad, cusbo ama liin iyo liin dhanaan inaad isku daray inaad marsato meelaha aad kugu dhidayso, waxayna yareysaa shaqada qanjirka dhididka. Wixii macluumaad intaasi dheer waxaad kala heli kartaa inaad la xiriirtid dhakhtarka kugu dhow, si aad u ogaatid haddii intaasoo dhan ay ku anfici waayeen, si aad u ogaatid ama aada isku baadhid oo ogaatid in xaalad caafimaad dara jirto iyo in kale. Waa hadduu dhididka tallaabooyinkan guriga aad ku sameysan uu kaaga waayey xaalada dabiiciyana aadan ku sugnayn, oo maaragta aysan jirin wax dabiiciya oo kaa keenaya dhididkaas. Waa mahadsantihiin muuqaalka intaasuu ku egyahay. Haddii aad qabtid wax su-aala ama aad qabtid wax ra'yi ah, qeybta hoose noogu reeb insha allah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka naga ilaawin. Haddii aad horey noola joogtayna, like-ta nagu caawi si muuqaalka uu dad badan u gaaro. Intaas baan maanta ku joojinaynaa muuqaalkii. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.